مركي لي على حاجة دو مركا وحاسب بقى أورك أورك وحوك هنا إني على وش قف دو مركا بريز السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسرو يوتيوب شانل كيغي وزع كيل مركلة يمقالوش وكما سنت هاي بوقشال جانل كيغي اتراب وقت مرلا بحث داد كو عصوب تهاي فضل سبسكرايب سار لايك إشاء يو كومنت انت بوان كاغا فردنا ما انت وحان كهالينا انبان آن ودنا مقالة هوري إيقبران سلال عوان كبكسو أركتين شان الرموك أو علماء الساينس كو أتريان إني سببتو waxaan loo yaqaan constipation ama calool istaag ama caloosha oo fadhiisa sida aad u fahantaa sida aan ognahayba caafimaadku waa laf dhabarta nolosheena saasay tahay muhiimad gaar ah ayay noleedahay barnaamijyadeena waa ka mid hadiiba ay nolosheena laf dhabar u tahay kama maqmaan karto saasay tahay waxaa jirta shan sababood ama shan arrimood oo ugu waaweyn oo ay dhakhaatiirta ama culimada sayniska ay ka wariyeen wax sababa constipation. Waxaan markaa soo min guurinay soo dhiraan dhirinay dhiraaniris maxaa u taqaana ilmiga la fahmaya dhiraaniris waa qofka marka qodaxi muddo haddana ay ku jabto waxaa looga bixiyaa qaab la yiraahdo dhiraaniris inta qodax kale afka laga banayaba maanta dhan dhig korkeeda saas lagu tatabsina laga tatabsina ilaa ay ka jilicdo ay banaanka usoo baxdo reer miyiga leh taas fahmayaana camal ka yimid miyiga saasay tahay maanta shantaas arrimood baa rabaa inaan idinla wadaago shanta arrimood ay dhakhaatiirtu sheegaan inay sababto calool istaaga midda koowaad waa biyaha oo qofku yareeyo cabisteeda biyo yaraanto waxay keentaa dhibshidka oon u shaqaynin sidii la rabay maalinkii celcelisaha dhakhaatiirtu waxay yidhaahdeen waa inuu qofku cabaa ugu yaraan 3 liter caagada biyaha ee wada naqaano ee bottle waterka ta weyn labadeed way kaaga filantay because halkii xabo waa 1 liter iyo bar kii kalena waa 1 liter iyo bar 3 liter saasi kaaga fadhidaa laba xabo oo ka mid a maalinkii oo ka taqalusto waxay keenaysaa inuu deebshidkaaga ama calooshaadu uu qiyaan badan galo jirkaagana uu si fiican ugu shaqeeyo taasna ay sababto inina calooshaadu istaagin ama ay fadhiisan. Arrinka labaad ee caloosha iyadana istaajiso waxaa ka mid a jimicsiga oo qofku yareeyo activity la'aan inuu qofku subaxii ama galabkii ama habeenkii waqti uun inuu siiyo inuu jimicsado hadduu dhalinyar yahay inuu balooni dheero inuu socsocdo inuu ordo inuu jim aado anyway just jimicsi. Jimicsigu wuxuu keenayaa kala furfurka iyo dhaqdhaqaaqa calooshaada si ay u shaqeeyaan dhabshiidka ku shaqada leh waxayna keenaysaa fadhi badan oo aad fadhido iyo jimicsi badan oo aada samaynin wax walba aad cunto ama cunto kasta oo calooshaada gasha bakhaar camal inay u rasaysanto hadday inta bakhaar noqon lahayd iska jimicso calooshuna aad kugu istaagi lahayd. Arrinta saddexaad ee sababta calool istaagga waxa weeye fruit la'aanta amba khudaarta oo aan dadku cunin fiberka cagaarka marka wax buu noqon karaa cagaarka khudaarta loogu talagalay cuntada in lagu daro taas markii laga yimaado fruitkuna wuxuu ka mid yahay sababaha sababa qofku haddii uu yareeyo amba uga joojiyo cunistooda inay caloosha fadhiisato. Fruitku wuxuu qofka ka caawiyaa inuu siiyo caan badan jirkiisa caankaasna maadaama uu fruitku amba markaa khudaarta cunna ay tagto meesha ay tagta ay caloosha tahay caloosha wuxuu siiyaa dhaacaan aad u fara badan oo haddana qooya saxarada iyo dhabshiidka eriyadiisoo dhan taasoo sahasha qofka inaysan calooshu ka istaagin. Celcelis ahaan waxa ay dhakhaatiirtu sheegaan in qofkii maalinkii 24 saacadood loogu talagalay 9 gram oo fruit ay cuno
sagaal gram oo fruit ah. Fruit kana anytime baad cuni kartaa habeenkii waad cuni kartaa subaxii maalinkii adiga waqtiga danta baad laakiin maalinkii at least waad fruit qaadaa. Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho fruitku aad buu ugu jaban yahay qiimo badan kuma jiro. Haddii Jabuuti oo kale waa laga yaabaa inuu qaali ku noqdo fruitka maadaama uu san jirin fruit dalka laga soo bixiyo oo inta badan fruitku uu yahay mid uga yimaada dalka Ethiopia iyo wadamada kale ee Carabta waa ku qaali. Laakiin Soomaaliya sidaa ogsoonahay khaasatan Muqdisho aad buu ugu jaban yahay. Saasay tahay isugu badno. Haddaad Jabuuti joogto oo fruit ku suurgal weyso inaad cunto arko iyo cana kaaga filan cabidooda iyo cunistooda calooshuna intaasi kugu soconaysaa iyo hal kaloo ah fafaxa aada asagana isugu dadaal waxaa maasantii arrintas afraad ee sababta calool istaag waxa waaye markii la yidhaahdo xagga dumarka waxaa sababa uurka. Uurku wuxuu keenaa inay caloosha qofka dumarka fadhiisato. Waxaase u fudud oo qofka dumarka ay samayn kartaa marka ay uurka leedahay waxyaabahan aan hadda kor ku soo sheegay ayaa jimicsi loogama baahna. Inay biyaha badsato, fruitkana ay cunto, socod ilaa guriga dhexdiisa ana ay ku samayso qoysan ilaa intay ka gaarayso labada bilood ee u dambeeya, bisha sagaalaad, bisha sideedaad. Ilaa sidoo kale waxay socon kartaa intaas inay sameyso. Midda ugu dambeysa ee sababta waa mid kulay uun kuwa kale ay isshabahaan waana cayilka xad-dhaafka qofku inuu cayilo maxaa keena inuu jimicsi la'aan sameeyo inuu habeenkii dhabarka badiyo taasi aysan u dhicin. Cayilku waa waxyaabaha isaga keena constipationka weliba cayilku wuxuu keenaa constipationka ama calool istaaga muddadiisu ay dheeraato. Waxay ku xiran tahay kolba xajmiga ama baruurta jirkaaga saaran inta ay kaaga degayso. Saasay tahay inaad hilibkaaga ama miisaankaaga aad dhinto waxay keenaysaa calooshaada inay socoto. Haddii qofku dumar yahay miisaankeeda celcelis ahaan 55 ilaa 60 haddii uu qof dhalinyara oo rag a yahayna miisaankiisa 70 ilaa 80 waa miisaanka saxda ah ee qofka jirkiisa loogu talagalay wixii ka weyn 80 waa caruurta yaryar maa caruurta yar ayaga miisaankooda waa intaas ka yaraado laakiin qofka dhalinyarta ee 80 sano ka weyn ilaa 30 gaarsiisan jirkiisa miisaanka macquulka ku ah waa 70 ilaa 80 wixii ka badan cilad buu keenaya. Saasay tahay waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka duuka cajabiya please subscribe no saab like iyo share nuguna dhiirageli si aan muuqaalo kale oo ku cajabiyo kugu soo bandhigno. Muuqaalkayga maantana intaasuu ku egyahay inkasta oo ahaa mawduuc xasaasi ah oo aysan bulshadu intooda badan ka warqabin cilad jirtana ay tahay intaas idin kula wadaagay. Inta muuqaalka muuqaalka ay ku kulmeyno waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.